iyadoo saacadee la soo dhaafay aad u sii xoogaysanayeen dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya oo laga soo musaafuriyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa waxaa si adag arrintaasi ugu hadlay shacabka magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Warbaahinta si toos ah u gurugashay dareenka dadka Soomaaliyeed ee magaalada ayaa sheegeen in ay dhibaato tahay in dad Soomaaliyeed oo degan dhul Soomaaliyeed laga soo musaafuriyo, isla markaana xaalad xun ay tahay. Dhinaca kale, shacabka ayaa tilmaamay in dhammaan shakhsiyaadka arrimahaasi ku kacay ay ka digtoonaadaan dhibaateynta shacabkaasi Soomaaliyeed. Annaga Soomaali ayaa nahay, dhammaantayna Soomaali ayaana la yidhaahdaa. Hadday noqoto koonfur, waqooyi, meel kasta waa Soomaali ayaa degan. Laakiin hadday noqoto faquuqnimo, in la isfaquuqo, taas waxay keenaysaa dhibaato ayay keenaysaa. Maxaa yeelay dadka Hargeysa ku nool way ku nool yihiin, Muqdisho ay ku nool yihiin, Jowhar ayay ku nool yihiin, Kismaayo ayay ku nool yihiin, meel kasta ay ku nool yihiin. Haddii la yiraahdo maaragtay in lays musaafuriyo, haddii la yiraahdana taas waxa waaye dhibaato maaragtay oo bilaabatay. Waxaa maqla jiray waxaa layska soo tarxiilaa Maraykanka, waxaa layska soo tarxiilaa Sacuudiga, waxaa layska soo tarxiilaa Ingiriiska. Marka taas yacni dhibaato aada u weynan badan waayo oo markaas maaragtay oo shacabka ummadda Soomaaliyeed oo aada ugu dhibaataysa oo dhibaato yacni gelinayso. Waa arrin runtii wax weyn u dhibaysa Soomaalinimada iyo ahalnimada iyo Islaamnimada iyo in ummadda Soomaaliyeed ay mataqaanaa ay cuqdad dhex dhigtay arrintaasi u muuqata. Runtii waa arrin laga fiicnaa arrintaasi in deegaan Soomaaliya leedahay laga soo tahriibiyo dad masaakiin ah. Nin walbaaba meel uu degan yahay, nin walbaaba meesha uu degan yahay, waxaa laga rabaa inuu Soomaali wuxuu doona ha aaminsanaado, laakiin in Soomaalinimada iyo dhalinyadu ay u ahaato bartilmaameedka keliya oo dhowrto. Waxaan leeyahay arrintaasi waa arrin foolxumo ah. Dadka masaakiinta ah ee wadaniyiinta ee macnaha maaragtay dadka waxaan u malaynayna annaga horta walaalayn reer Soomaaliland inaa maaragtay dad Soomaalinimada ay ku weyn tahay anna Soomaali inay yihiin aan umalaynayna. Laakiin waxaa noo caddaatay in Soomaalinimada ay dhinac uga dhaceen, maxaa yeelay waxaa loo baahnaay in maaragtay dadka masaakiinta aynu ku joojeysanne cid allaalay ciddi isleeyihiin macnaha maaragtay caqabada idinku tahay ay la dagaalaanay ku fiicneed. Laakiin ma ahayn in waddanka laga soo tarxiilo dad masaakiina iska shaqaysanayay ee maaragtay jinsiga naceeb awgeed loo soo raacdeeyo aadan uga xuma. Idaacadda City aad ay ugu maasan tahay maadaama ay soo bandhigtay barnaamijyadii loo baahnaay. Macnaha waxaan u sheegaynaa baarlamaanka ayaga kuraasman ay ku leeyihiin, waxay ku leeyihiin xildhibaano shacabkooda joogo Muqdisho ilaa iyo Jowhar, cid burisa ma laha. Maadaama macnaha ayaga ay dadkii ay soo barakiciyeen aad iyo aadan uga xumahay, madaxweynahooda uu ku qaldan yahay. Madaxda Soomaaliland ku dhaqan dhan waa wada qaldan yihiin, waxay ku qaldan yihiin Soomaali ayaga agtooda ku nool inay soo eriyaan, way aad ugu qaldan yihiin. Dadka qaar oo laga soo barakiciyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa gaaray deegaano dhowr ah oo ka tirsan maamulada Puntland iyo Galmudug, waxaana qaarkood oo warbaahinta la hadlay ay sheegeen in iyaga iyo carruurtooda lagu dhibaateeyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ee deegaanada Soomaaliland. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.